daawadayaal yaal kulan ti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adeegahaynood ka daawanaysaan tv-ga caalamiga ee star tv xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxa uu diyaara anoo hodan isxaaq jibriila qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee watana cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro oo buuqday qoys dan yara oo 7 caruur ah oo ay dhaleen lacag la'aan laga soo eriyay dugsiyadii ay dhiganayeen ee magaalada hargeysa xukuumadda soomaalilan oo beenisay inay saxeixday saldhig militari in laga sameeyo magaalada berbera wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska soomaalilan oo ka warbixiyey shaqadiisa iyo weliba wasaaraddiisa oo aan weli lahayn shaqaale iyo weliba xafiis xubno kasoo jeeda beelaha gobolka awdal ayaa sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyaha beelaha dhaqanka ee gobollada galbeedka soomaalilan 29 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay suuqa Mexico. Daawadayaal kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn haatana u diyaar galooba warkiiyo faahfaahsan balse marka hore qadar xayaysiisa